هدي لغو يري بدول بدم باهلكا كجرا بيها عنيا اسكالي قران كان بيع ما نقول الخيقون باب ما قالو وتايدونا وتايدونا ايب ما اها قران كان بيع ما نقول الخيقون باب ما قالو وتايدونا وتايدونا ايب ما اها kaasi marka xitaa anigoo qaada marka meel ka maqlo waa qiirooda sababtoo ah heeskaasi wuxuu difaacayaa badda Soomaaliya waa Soomaaliyo hadlayso marka la soo koobi karo dareenkayga siduu noqdo marka aan qaadaayo ama aan maqlo meel ka shidan tahay